بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو دوادا وركا تلبيشن كا قرن كسوماليا دويدين هايو مانتو جمعاء تاريق دونا يكو بيغان تايليحي توبانكا بشامي سند اللباكونا فريا توبانكا قدبدا وركا تلبيشن كا قرن كسوماليا دويدين هايو مانتو حاوقوا وين madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka rajul wasaaraha dalka xubna labada gole oo dawladda ka tirsan iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay 15ka May oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii todobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo amniga uu ka mid yahay iyagoo sidoo kalena goluhu meel mariyay xeerka isgaarsiinta dalka oo ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya soo diyaarisay. Dowladda Soomaaliya ayaa taasi u dirtay shacabka iyo dowladda Turkiga masiibadii ay ku geeriyoodeen dad ka badan 280 ruux kuwaas oo ku sugnaa god macdanta laga qodo gudaha dalkaasi Turkiga. Taliska ciidanka nabad ee ilaalinta midowga Afrika ee AMISOMna waxa uu sheegay inaanay hakanin hawlgalladii ka dhankaa milishaadka kooxda Al-Shabaab Al-Qaacida ee ka socday gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho afayeenka ciidanka AMISOM. Wararka dibadda waxaa ka mid ah daawadayaal fallaagada ku sugan waqooyiga dalka Mali oo in muddo dagaal kula jirtay dowladda dalkaasi Mali ayaa waxay ku dhawaaqday in ay wada hadallo la galayso dowladda Mali magaalada caasimadda ee Bamako. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid ah wararka aan idiin hayo. Hadduu ay baydmo iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo. Hadduu ay baydmo.